dhakhaatiir cilmi baarayaalah ayaa ku howlan tijaabooyin lagu doonayo in lagu yareeyo xajmiga wadnaha si looga hortago inuu wadnuhu noqdo mid howlgab ah. Waxaa dhowaan ka bilaaban doonaa dhowr cisbitaal oo ku yaala dunida dacladeeda iyo meelo ka mid ah dalka Britain tijaabooyin lagu sameynayo bukaanada aan wadnahooda sida wanaagsanayn u shaqayn. Dhakhaatiir u dhalatay dalka Britain ayaa waxay doonayaan inay tijaabooyinkaasi u adeegsan doonaan danab lagu baraarujinayo dareenka wadnaha lagu magacaabo vagus nervis oo ku wajahan bukaanka ka xanuunsanaya wadnaha. Dhakhaatiirta ayaa waxay rumaysan yihiin inay tallaabadaasi wax weyn ka tarayso sidii loo yareyn lahaa xajmiga wadnaha qofka buka si looga hortago inuu wadnuhu noqdo mid howlgab ah. Haddii ay tijaabadaasi shaqayso ayaa waxay sidoo kale wax ka tari doontaa in bukaanka ka cabanaya wadna xanuunka uu in muddo ahba sii noolaan karo. Tijaabadani ayaa waxay noqonaysaa tii ugu horreysay ee la doonayo in lagu sameeyo bukaanadaasi markii ay dhakhaatiirtu farsamadan cusub kusoo tijaabiyeen in muddo ahba xayawaano dhowr ah oo ay ka mid yihiin eeyaha iyo duuliyaasha. Tijaabadan ayaa waxaa diyaar u ah in lagu sameeyo bukaan si weyn uga cabanaya dhinaca wadnaha oo dhowrka maalmood ee soo socda rajo weyn ka qaba inuu ku bogsoon doono amaba ay ku bogsoon doonaan tijaabooyinkaasi. Waxaa haddaba la ogsoon yahay amaba la og yahay inuu wadnuhu isgaraaco si uu dhiiga u gaarsiiyo dhammaan qaybaha kala duwan ee jirka bini'aadamka. Haddii uu wadnaha sidii laga rabay u gudan waayo hawshiisa, bukaanka waxaa lagu arkaa daal iyo neeftuur sidii ayagoo orod dheer oo maratoon ah oo soo orday oo kale. Haba yaraatee aan samayn wax dhaqdhaqaaq ah, balse dul fadhiya kursi jiifkiisa. Wadnaha oo gudan waaya shaqada ayay waxay noqonaysaa xaalad aad u waxyeelo badan, waxaana xaaladaasi ka cabanaya bukaanno tiradooda lagu qiyaasay 90,000 oo ruux marka laga hadlayo dalka Britain oo keliya. Waxayna xaaladaasi keentaa dhiigkarar ku dhaca bukaanadaasi, murqaha wadnaha oo dhinta, iyo xaalado la xiriira dhinaca hidde-sideyaasha. Xaaladaasi waxaa ka dhasha amaba xaaladahaasi ka abuurmi kara oo kale inuu wadnuhu awood u yeelan waayo inuu iska saaro dhiigga soo galaya gudihiisa, waxayna taasi keenaysaa inuu dhiig badan ku ururo gudaha wadnaha, ugu dambeyntiina uu ka weynaado xajmigiisa caadiga ahaa. Dhakhaatiirta qalliinka ee ku sugan cisbitaalka wadnaha ee ku yaala magaalada Liverpool ee dalkaasi Britain ayaa waxay tijaabooyin amaba tijaabadan cusub u adeegsanayaan qalabyo oo lagu lijinayo dareenka wadnaha lagu magacaabo vagus nerviska. Qalabkaasi oo baraarujinaya neerfahaasi, taa oo keenaysa in uu wadnuhu noqdo mid xajmi ahaan u yaraada, islamarkaana laga horjoogsado hormoonka lagu magacaabo adrenaliin oo wadnaha ku qasba inuu si culus u shaqeeyo, kordhiyana garaacisa. Haddii lagu guuleysto arrimahaasi, ayaa waxaa dhacaysa inuu wadnuhu ka badbaado inuu howlgab noqdo. Dhakhtarka qeyb qaadanayay tijaabadani ayaa wuxuu rajo weyn ka muujinayaa in lagu guuleysan doono hawshani, wuxuuna tilmaamay in marka wadnuhu sii weynaadaba ay xaaladda bukaanka sii xumaanayso. Sidoo kale waxaa tijaabadan ka qeyb qaadanaya bukaanno tiradoodu ay ka badan tahay 100 ruux oo ka kala imanaya ilaa iyo 30 cisbitaal oo ku yaala dunida dacaladeeda. Bukaanadaasina waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Carol Jordan oo ka mid ahaa amaba ka mid ahaan jiray kooxaha caafimaadka ka shaqeeya, balse qaba wadnaha xanuunka kusoo noqnoqday dhowr jeer si xun u waxyeeleeyay wadnihiisana, taa oo keentay inuu xajmiga wadnihiisa weynaado. Bukaankani ayaa wuxuu ku faraxsan yahay inuu noqdo qofka ugu horreeya ee tijaabadani lagu sameynayo, isagoo sheegay inuu rajo weyn ka qabo inay xaaladiisu wax weyn iska bedeli doonto. Sidoo kale wuxuu bukaanka tilmaamay in xaaskiisa da'yarta ah inay si weyn uga walaacsan tahay xaaladiisa ay la murugaysan tahay.